sharaf weyn ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 2/8 2022 hortiina soo istaago si aan idinku soo bandhigo golaha xukuumadda cusub ee aan hoggaamin doono insha allah. Mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal, dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaa dhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad. Marxaladan adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta. Mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal, wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, guddoonka 2 aqal ee baarlamaanka, xubnaha 2 aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibradooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in ay Soomaaliya cusub ay dhaba cusub u jeexaan, iyagoo aan aaminsanahay inay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo halku dhagiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magacdaray xukuumadda dan qaran iyo barnaamijkeeda oo aan si degdeg ah u horkeeni doono. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhaweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee dan qaran si ay u gudato waajibaadka qaran ee culayska badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas kadib waxaa insha allahu bayaanka magacaabida inoo akhrin doona afhayeenka xukuumadda mudane Farxaan.